aniga waxaan muddo badan ka shaqeynayay arrimaha bulshada aan ka shaqeynayay waxaan ka imid dhinaca socialka aan ka imid waxaan jeclahay mar walba dadka inay isku qalbi wanaagsanaadaan dad isku dhagan isxamanaay isjiijiiday gadaal iska qaniinaay ma jecli waxaan rabaa dad saaxiibo ah oo dhallinyaro ah wasaarad kala kacsan wasiiradoodana ay kala kacsan tahay wasiiradan oo waxay haysatiin oo quruxleyda ah wasiiradan quruxleyda haysatiin waxaan arkaynay nin dhan oo agaasina ah oo wasaarad la keenay oo gabadhii wasiirada ay ku oranayo waa kala kacsan tahay wallaahi kala kacsanaantu waa xaqeexdeebaa kala kacsan yacni inuu shaqada ku waayay ahayd haddana wuu sii shaqeeyaa oo meeshii waa iska joogaa isagoo wasiiraddii kala kacsanayd ma jooga waana khalad weyn marka arrintaasi inta anta harassment logu wax laga kaftali kara maaha waa in anta harassment logu jiraa waa qurux badan tahay kanaa tahay kii kalaa tahay qofkii qurux badan allah qurux badnaysiiyey raggaba qayb qurux badan baa ku jirta ma cid baa commentida isagoo qurux badan baa taabtaa marka gabadha quruxdeeda kala kacsanaanteeda iyada u taalaa waa in mataqaan arrintaas anta harassment loga lagu soo dar meesha baaquli boy waxaad sheegtaa wax bii ka bilowdo oo aan xuduud lahayn wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa beelay boqor kubad cagta beelay bidix iyo midig boodanu iska dhalin malaba shanta qaar adduunka ku dhaliyay ma aha lugta beele ee waa premier masterka ay sorry waay waa sabaxday iska ilow xuduudaha ku adeego premier masterka goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan